markaan ku arko waan ka maqsuudi lahaa mahuurantiye hooyoy macaan muuqaaguu iga ma yiri lahaa inta soo martee hooyoy gudoonka golaha shacabka gudoomiyaha maxkamadda sare ra-iisul wasaaraha magacaaban xildhibaanada golaha shacabka taliyaha ciidanka booliiska iyo bahda saxaafadda waxaan ku salaamay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh marka hore allah mahad leh oo maanta noo suurtageliyay inaan halkan isugu imaano kulankan waxaan rabaa inaan ka idhaahdo kelmado kooban oo aan halkan rabo inaan kasoo jeediyo ujeedka kulankan ama ajendaha wuxuu yahay codsi aan idiin soo diray oo aan idinkaga codsanayo in la ansixiyo ra-iisul wasaaraha magacaaban maxamed xuseen rooble inuu noqdo mas-uuliyadda qaado ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble waa muwaadin soomaaliyeed oo waayo arag ah oo aqoonyahana oo wadaniyadiisu ay sarreyso oo aan ku aamini karo xilka waxaan idinka codsanayaa marka guud ahaan xildhibaanada sharafta leh inaad ila qaadaan oo aad ansixisaan maanta hadduu ilaah yiraahdo waxaa ra-iisul wasaaraha laga rabaa inuu soo dhiso xukuumad taya leh oo runtii ka qaadi karta meesha dalka uu joogo reformkii iyo waxaan ka shaqeynaynay hore u wadi karta ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu hawshaas u fududeeyo waa mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya wuxuu ku guuleystay kalsoonidii 215 xaadirka ahaa sidaas uu sax ku yahay waxaan u yeeraynaa madaxweynaha sida codka aqlabiyadda aad u siiseen ra-iisul wasaaraha cusub waxaa lagu soo wargeliyey in codka kalsoonida ah uu ahaa 215 cidna aysan diidin cidna aysan ka aamusin saas darteed aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa kalsoonida aad siiseen waxaan rajaynayaa insha allah qeybtii hore weytan qeybta labaad uu ra-iisul wasaaraha soo dhisi doono xukuumad taya leh inaad sidaasoo kale aad siisaan cod buuxa oo aqlabiyad leh insha allah hadduu ilaah yidhaahdo waana mahadsantihiin mar kale markaan ku arka waan ka maqsuudi lahaa mahuurantiye hooyoy macaan muuqaaguu iga ma yiri